جزاك الله خير يا شيخ. سؤاشن شيخ وقبر بان صاحبنا هاي جوجت أمريكا وحين يقبل حساب جامعة وحنكون بلنا المستقبل كأينا نقول سده لكن كم قناع سني ذنبي ذنبي بيقول هاي دين تبحك قبتها. الحمد لله. مسألة آد بدقوا جوحدين إني آد وشرتان ملاين. قفك مسلم كه وحواجب كوه والنصح لكل مسلم. قفك مسلم كان وداع عادية. بنت يبلا فرقنا ونقن منافق وي. حولها سوا حرام أي كوسين يسوع. إن أتبلن جورلي هنا كوسين يسوع حدث هذا ضاعت كهين. waxaad samaysana waa munaafiqnimo xoolahana xaraam way gabadha muslimka ee walaasha ah ka waran adiga walaasha kula dhalatay saa hadii lagu sameeyo ka waran adiga hadii lagu sameeyo guurku musuq ma wanaagsan qofka muslimkaana laba mardabeeyo laba khiyaameeyo khiyaamada iyo mardabadu ma wanaagsana hadii aad wax barashadaadii musuq iyo mardabo qof ku samaysana adduunyadan waxaa badan adna mid kaa goysay in qoorta lagu geliyo aad bay u badanta dulmiga iyo baqyiga iyo xadgudubkan oo kale aakharintan la gaarin dembigeeda waxyaabaha cuquubadooda adduunka ilaahay soo dadajiyay ka mid tahay anu dad baa rag baan aqaanaa iyo dumar labadaba saasoo kale sameeyey balaayo kale ilaahay qoorta u geliyey oo markii weydiiyaan nidhi dee wixii aad samaysaa lagaa goynayaa qof aad saa u samaysay qof waa dulmi ka gashay qofkii qofku aaminay oo wanaagsan buu ahaa isagoo ilaahayna kuu barakayn lahaa baa laga yaabaa xaggaad ka wareegtay musuq iyo khiyaana kugu jirtay boolo khiyaanaha qodin bay dheheen haddaad qodanaha dheerayn ku dhici doontaana mooye xoolaha saa gabadh iyo wiiltoona aan daacad laga ahayn in loo sheega daacad iyo guur in laahiyaho lagaga qaata ay xaaraan weeye xoolahaas ma bannaanayn wayo ilaah intaa ka yaabtaan qofka damiirkaana ma bannaana waxaadan raalli ka noqoteen walaasha iyo walaalkaana raalli uga noqoteen qof kaloo muslimaha ku samaynin khayr allah idin siiyo haddaad iska ilaalisaan waxaasoo kale iyo xumaatadu ilaahay cimrigiinna iyo cilmiga aqoontaad baranaysaan wuu idiin barakaynaya haddii kale aqoon iyo shahaado aan baraka lahayn oo fasaad iyo khasaare mooye wax kale aadan ka qaadin ay kugu noqotaa dhici karta wabillahi towfiiq.